Saleeban Maxamed Faarax gudoomiyaha hore ee xisbiga kulmiye ee degmada Sheekh Imikana kamid ah ganacsatada magaalada Berbera ayaa xukuumadda Soomaaliland ka difaacay eedaha uu soo jeediyo xogaya arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Ramax Cali Hayste. Ramax, ninkaasoo aanu nahay isku reer ama waxa weeye ilmadeer aanu nahay, Ramax waxaan leeyahay, Ramaxow 7 sanoad la soo shaqaysay xisbiga kulmiye, haddii aanu nahay beesha aynu ka soo wada jeedno dhammaantayo waxa weeyaan waa kugu raacsanay, waana kugu daba socona, taageerayaalna waa ku ahayn. Kadib markii aad samaysay fadqaalalo ama boob ama waxaan u ku habooneyn xisbiga kulmiye ee uu inagu hoggaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku leenahay xilkii wuxuu kaaga qaaday sida si sharciga waafaqsan. Waxaanu ku leenahay eedaha aad u soo jeedinaysa xisbiga kulmiye mid ay ku sugan tahay ama ay ku suntan tahay ma aha. Xisbiga kulmiye wuxuu kaga dhabeeyey ballamadiisii uu qaaday ee uu gobollada u qaaday iyo degmooyinkaba, waanaanu ku daba joognaa, waanaanu ku raacsannahay. Xisbigii kulmiye dhammaantood waxa weeyaan waa wada taageerayaal wasiiradii hore, agaasimiyaashii hore ee kulolodka ahaa. Wax maanta mucaaradad bilaabay ama waxa weeyaan ka horyimi xukuumadda ma jiraan, hadday noqdaan wasiiro iyo hadday noqdaan barasaababa. Adiguna waxaad bilowday maalintii Ramax uu xilka lagaa qaaday inaad bilowdo mucaaradad hor leh, taasoo haddii aanu nahay qabiilka aad ka soo jeedo ama reerka aynu nahay mid aanu kugu raacsanay aan ahayn. Saleeban oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Mr. Ramax 7 sano uu ka tirsanaa xukuumaddii hore, in dhallinyarada iyo ganacsatada isku deegaanka iyo in Ramax ay la shaqayn jireen, isla markaana waxa uu Mr. Ramax u soo jeediyey inuu isaguna aqbalo doorkan dhallinyarada xukuumadda ka tirsan ay isku deegaanka yihiin. Waa sida safiirka dowladda Imaaraadka u qaabilsan xukuumadda Soomaalilani. Ramax waxa fiican 7 sanadood ayaanu kugu daba joognay xilka, maanta inaad ku daba joogto oo aad waxa weeyaan ku taageerto dhallinyarada reerka loo xulay ee xisbigu xulay ee uu ka midka yahay safiirka Imaaraadka, kaas oo keenaya mashaariic badan hawsheedana ku jira. Waxaan ku leeyahay Ramaxow, haddii aad sidaa ku joogi weydo ama aad ku joogi weydo waxa weeyaan si qaawan baynu wada hadlay. Waxaanu kaloo ku leenahay oo aan xukuumadda ka codsanaynaa in Ramax waxa weeyaan dalka uu boobay waanu dhacay, wax hantigii dalkana hanti badan buu lunsaday. Waxa weeyaan xukuumadda iyo madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa in waxa weeyaan odhol loo soo diro la dabagalo. Sidaasaanu madaxweynaha ka codsanaynaa. Haddii aanu nahay beesha aanu ka soo wada jirna Ramaxna waxa weeyaan Ramax waxa weeyaan reerka ma matalo mana khuseeyo, laakiin reerku aad Ramax u tahay dhammaantood waxa weeyaan waxay taageersan yihiin, way hoggaansan yihiin, oo ay ku daba socdaan hoggaaminta Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu raalligelin iyo xaal saleeban siiyey madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumaddiisa oo uu ka raalligeliyey dhaliilaha uga yimaada xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaan xaal ka bixinayaa hadalladii xanafta lahaa ee ka soo yeedhay Mr. Ramax ee eedaha ugu soo jeediyey xukuumadda xisbiga kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Raalligelin baan ka siinayaa madaxweynaha xisbigana, raalligelin baan ka siinayaa xukuumaddana, raalligelin baan ka siinayaa. Mubaarak Nirig, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.